Waxaa maanta xaalad deganaanshaha laga dareemayaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan kadib dagaalo iyo dibadbaxyo looga soo horjeeday dagaalada ay ka dhaceen Beledweyne 3 maalin ee la soo dhaafay. Dadaallo kala duwan oo ay sameeyeen odayaasha dhaqanka, dhalinyarada magaalada ay ugu kala dabqaadayeen dhinacyadii xiisadu u dhaceysay saacadihii u dambeeyay, isla markaana wadahadal lagu dhameeyay ayaa dhaqan galay oo maanta magaalada Beledweyne waxaa caadi ku soo laabtay isku socodka dadka iyo gaadiidka kadib dagaalo iyo dibadbaxyo 3 maalin ee la soo dhaafay ka dhacay gudaha magaalada. Wadada dheer ee laamiga ay isku xirta Lamagala iyo garoonka diyaaradaha Uwais Khalifa ee Beledweyne oo dhagaxaan lagu gooyay markii hore ayaa maanta dib u furan, waxaana si toos ah u isticmaalaya gaadiidka iyo dadweynaha. Dhanka kale, taliyaha qaybta 27-aad ee ciidamada xoogga dalka Jeneraal Axmed Maxamed Cali Sowtre Dishow warbaahinta kula hadlay Beledweyne ayaa waxa uu ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyay ee magaalada iyo howlgallo uu sheegay inay Beledweyne ka wadaan ciidamada xoogga dalka. Iyadoo operationadii iyo howlgalladii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waajibaadkoodu ahaa iyadoo la fulinayo loona tallaabo qaaday, horena loo fulin jiray haddana loo tallaabo qaaday, ayaa waxaa dhibaato ay ka dhacday ciidan kolonyo ku jira oo qaybta 27-aad guutada 5-aad qaybta 27-aad ah oo howlgalkiisii operationadiisi u socday xabad lagu bilaabo. Waxaa kasii horreeyay guddoomiyihii gobolka kolonyo ku jira xabad lagu bilaabo, dadka qaarna ay leeyihiin xabadda iyagaa bilaaba. Taasi maahan alla ka cabsi maaha. In ciidankeeni oo shaqo u socda in xabad lagu bilaabo ee guddoomiyihii gobolka iyo maxanku iraadaa iyo hay-adihii kale ee ciidamada qalabka sida ay ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee kolonyada ku jira ay u soo gurmadaan, misana maxanku iraadaa waxyaabaha qaar la sheegahay ma qurux badno. Waxaan leeyahay dadku waxay leeyihiin dhaqanka maxanku iraadaa Hirshabeelle waxaa ugu sarreeya, maxanku iraadaa ugaaska ugu sarreeya iyo imaamka ayaa ugu sarreeya. Iyagaa laga rabaa marka inay wixii dhaqana ay galaan wixii siyaasad ah. Annaga siyaasad shaqo kuma lihin, laakiin haddii siyaasadda uu ku soo duulo Al-Shabaab waa iska qabanayna. Waa muhiim taas. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aad uga xun yahay waxyaabaha meesha meelaha ka jira. Waxaan leenahay wixii siyaasadana siyaasadda ha xalliso, wixii maxanku iraada dhaqanana dhaqanku ha xalliyo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna cidda waddadiisa isagoo u socda cadowga ummadda Soomaaliya, cidda waddadiisa hor istaagtay xabadaysa uu iska dhicin, waan isdifaacaya. Xaqiiqda waa taas. Cabdisamad Cilmi Cabdiraadiyah, ITV ga Jubbaland, Beledweyne.